war-saxaafadeed kan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa lagu sheegay in aan wakiilka xogayaha guud u qaabilsan soomaaliya maser nicholas haysam aan laga rabin kana shaqayn doonin soomaaliya war-saxaafadeedkan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in go-aankani salka ku hayo kadib markii uu jebiyey hab-maamuuska iyo dhaqankii ku habboonaa ee xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya si cadna u farageliyey madax bannaanida dalkaasi war-saxaafadeeda ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya ayaa u muuqda mid ay kaga jawaabiyaan qoraal uu hore u soo saaray wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya maser nicholas kaasoo uu ku sheegay in dowladda federaalka soomaaliya faahfaahin dheeraada ka bixiso wixii ka dhacay magaalada baydhaba ee xarunta maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo xadhiga mukhtaar roobow